waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo shaacbaxay khilaaf doorasho oo ka aloosan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kaas oo u dhaxeeya madaxweynaha Puntland madasha mucaaradka iyo baarlamaanka oo dhinaca hadaba waxa aanu xaaladda khilaafkaas iyo waxa ka cusub ka wareysanay jaamac og oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland شني لباتن كي بي سنة كا شني لباتن كي بيشي مي لبكون يو صدح لباتن وعاجرتي دورشو شعب كا بنت لانا كوسو دورتين صدن دمو او كامي دا قلياش ديغان كا كونسولا دودي صدن كا دمو كدب دولة دوحا اي قرشي سي in la doorto oo sodonka degmo looga gudbo 33 degmo buu ahaa markii hore qorshu 3 degmo oo kamid way ka hirgeli weeyday xaalada amni awgood in kadib oo 3 degmo ay kamid yihiin Garoowe godob jiraan iyo degmada Dangoray 3 degmo kadib dawladdu waxa ay sheegtay oo shaacisay inay qaban doonto doorasho gudweyne oo ay ku yimaadaan madaxweynaha iyo madaxweyna ku xigeenka iyo baarlamaanka arintaasii khilaafaad badan ba ka dhashay khilaafaadkaas oo ay aad uga hor yimaadeen aad isaga hor yimaadeen dawladda iyo xukuumadda haatan joogta iyo mucaaradka dagaalo baa ka dhacay iyo sidoo kale waxa arintaas ku lifaaqnaa furitaankii dastuurka Puntland oo uu dagaal ka dhacay Garoowe oo waxa dagaalkii ugu weynaa oo ka dhacay magaalada dhowrkii sano ee la soo dhaafay ama inta laga xusuusto 15 sano la soo dhaafay hadeer inta kadib dawladda waxa ay sheegtay inay si walba dhinac walba oo ay sameyn karto u sameyn doonto inay socodsiiso nidaamka dimuqraadiyadda Puntland kadib waxa dhacday awoodo isuhubursi iyo labada dhinac oo aad isugu burursaday ma ay dhicin in barnaamijkaas uu qabsoomo isimada SSC ayaa soo farageliyay arintan iyadoo cakiran oo cabsi xoogan ay ka jirto xaaladda Puntland iyo doorashadeeda gaar ahaan caasimada waan gartay marka jaamacu uu isimadu waxay adigoo mahadsan iminka marka xaalku si guud waxa jirta go'aano kale oo ay soo saareen kooxaha amnigu marka maxaa arintaas ka cusubiyadana xagga amniga kooxaha amnigu gudiyada amniga maanta bay ka mid ahayd go'aamada ay soo saareen baa ugu dambeysay weligeena way soo bixi jireen go'aamadaani ee lagu xaqiijinayo doorasho amniga Puntland ahna si caasimada oo doorashadu ka dhacayso si aan wax khalkhalay iyo wax konflaktiya uga dhicin ee caasimada waxaan ugu weynaaday wixii maanta soo baxay inaan hum magaalada lala dhexmari karin musharaxiinta guryahooda hubkooda ku xadeeyaan iyo cidda waardiyeynaysa askarata iyo dadka aan markaa shaqada ku jirin inaysan magaalada ula dhexmari karin si go'aamo caadi ah oo weligeed ka soo bixi jiray caasimada bay ahaayeen inta badanna si continuous mar walba ama si taxana mar walba uga socda waan gartay jaamacu aad baan mahadsan tahay waxa cabsi laga qabay baryahanba in dagaal ka dhaco Puntland gaar ahaan caasimada oo lagu kala guuro meeshaas marka iminka dareenkii dadka maxaa iska bedelay walaal oo kala guur kale ma jirin kala aragti duwanaansho siyaasadeed baa jirtay kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed baana cabsi waxaa looga qabay inuu dagaal dhaco wax kala guuro markaas meesha yaali ma jirin marka dadku aragtida ay haysteen baa waxay ahayd haddii dagaal dhaco jihada Puntland aadi doonto ee doorasho sidee noqon doonta muhiimadda marka muuqanaysa sidaas ayay ahayd haatan inta dagaalka kadib intaan cabsida la qabay oo xataa mar magaalooyinka qayb ka mid a laga barakacay ay jireen isimada SSC ayaa yimi Puntland waxa ayna gaareen 20 beri oo ay shirar la qaateen dhinacyada kala duwan ay qusayso arrimaha siyaasadda Puntland go'aamada ay soo saareen go'aamadooda waxaa ka mid ahaa isimada SSC qayb ka mid ah isimada SSC go'aamadooda waxaa ka mid ahaa in xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ay soo doortaan baarlamaanka haatan joogay 5 sano ee la soo dhaafay 66 ahaa baarlamaankuna si joogitaanka baarlamaankaas hal sano kadib baarlamaanku ay soo doortaan baarlamaanka bedeli doona ay shacabku soo doortaan oo ay ku yimaadaan doorasho dadweyne isla baarlamaanka imaan doonaana ay hore kasii gudagalaan inay diyaariyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka 5 sano soo socda 5 sano xigta nidaam saasaba ay u saareen qodobadooda madaxweyne ku xigeenku maalintii uu soo baxay go'aanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane habeenkii wuu hadlay waxaana sheegay in nidaamkii dimuqraadiyadda ee Puntland uu socon waayay
dalkuna uu aadi doono doorashadii lixdan iyo lixda ay odayaashu saxeexa lahaayeen xildhibaanada golaha imaanaya. Waan gartay ka maco marka xagga golaha wakiiladu arintaasi xagga guddida doorashooyinka iyagana maxaa ka cusub xaggaaga? Guddiga doorashooyinka Puntland ee madaxweynaha markuu soo saaray oo magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka ee mucaaradka qayb ka mid ihi madashi mucaaradka Puntland qayb ka mid ihi way soo dhaweysay magacaabida guddigan, qayb ka midihina waa ay diiday, balse qaybtii diidanayd xalay shir bay wada galeen. Xogaha kasoo baxay shirkaasna waxay yihiin inay heshiis isku qanceen oo isku qanciyeen nidaamka maamulka ee soo xulista iyo golaha wakiilada iyo khilaafaadka. Mucaaradka markaas garabka cabanaya waxay ka cabanayeen oo qoraaladooda kusoo saarayeen in madaxweynuhu si gaara u maamushay guddigan. Manajerin wax cusub ma ahayn oo madaxweyneyaashii ka horreeyay Puntland, inta badan madaxweynaha ayaa magacaabi jiray guddiga. Inta badan sidan oo kale marka dib loo noqdo 2019-kii markuu imaanayay madaxweynaha haatan jooga Saciid Cabdullaahi Deni, way dhacay sidan oo kale aragti kala duwanaan ay ado oo madaxweynaha magacaabay madaxweyne ku-xigeenku isla habeenkii guddi kale isla magacaabay oo ku sheegayo cid walba ku sheeganayso guddiga ugu dambeyn inay tahay guddi leh xaqa. Ugu dambeyn waxaa socotay magacaabistii madaxweynaha. Inta badanna waa iska sunno siyaasadeed baa dhacdo oo inta badan sidan oo kale la isugu diido. Marka aad baad mahadsan tahay jaamaca. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmed soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.